tartanka dhaantada ee qaryaan dhoodan ayaa galay wareegiisii labaad. Tartankaasi ay isku soo hadheen lix kooxood ayaa waxa warbixintan inoo eegaya wariyeena Xasan Cige. labiyo tobanka kooxood ee kala matalaya afarta maamul magaalo ee jigjiga dhagax buur qabri dahar iyo godi ayaa kadib hal habeen oo tijaabiya masrax la qabsi ah waxaa loo qaybiyay laba gruub iyadoo gruubka koowaad ay ku wada jiraan wiilwaal oo jigjiga garad maqtal oo dhagax buur ah galadiid oo qabri dahar ah ugaas maskooke oo godi ah bullaale oo dhagax buur ah iyo council band oo qabri dahar ah u tartamaya si uga soo baxaan saddex kooxood iyadoo gruubka labaadna ay ku wada jiraan marsin bandi oo qabri dahar ah ilaala baan oo godi ah xaafada koowaad ee jigjiga kulmiye baan oo dhagax buur ah xaafadda shanaad oo godaya iyo xaafadda sagaalad oo jijiga oo iyagana laga rabo saddex kooxood sidaa darteed gruubka koowaad ayaa xafiiltan xoogan dhex marayada koox kasta u dagaalantay intii ugu deydaa inay ku soo biirtay saddexda kooxood ee wareega kama tambaysta u gudbiya ayaa sheeg waxaa loolanku socda koox kastana farsamooyin u gaar ay soo bandhigtaba qiimeyntii garsoorayaashu ku sameeyeen bandhigga kooxaha waxaa ku soo baxay oo wareega kama dambaysta u gudbay bullaale baan oo dhagax buur ah council baan oo qabri dahar ah iyo ugaas maskooka u godaya gruubka labaadna tartan xoogan oo aan waxba la iskula harin kadib waxaa soo baxay kulmiye baano dhagax buur ah xaafadda sagaalaad ee ujijiga iyo xaafadda kuwaad ujijiga
natiijada tartanka sida ka muuqatay waxa tahay in lix kooxo tartankan ka hadheen lix kalena u gudbeen wareegga kama tanbaysta lagu tartamayo adaba lixda kooxooda wali afar tamaamul magaalo wakiil loogu jiraan ayaa su'aashu waxay tahay kooxdii balanti ay soo qaaday ka soo bixi doonta oo magaalada magaciiga ku tartamaysa ka dhigi doonta horyaalkii dhaansada ma kooxaha jijiga ka socday xaafada koowaad iyo xaafada sagaalad mise kulmiye baan iyo bulwaale baan oo dhagax buura mise council baan oo qabri dahar ah mise ugaas mashkooka u gudiya tartankan kama dambaysta ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaabid ee loogu tartamo noqoshada horyaalka dhaantada ee caruurta da'doodu ay ka yartay 18 jirka. Oh,
Yeah.